السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا وعن أولا سن داوديال كسود وذاها قدبة وركينا ودور كرون وحال كان أني دي كسو كد بين دون هدي إبه إد مريكان كه أو أقباقي إن تي بي ألف أي كاب بحضو قبل كأحمار دا يوليبا متك عن فرطا إذا ماذا إيتو بيه أو ديب أقبصدي مغالا دا ديزي دقالا حوغان او وليكا سعونايا وقويقا دالكا إثوبيا شعبكا أح مارضا او لوغو باقي إني دفاعدان دول كودا أديقا إنترنتكا إيو كورون تدا او قبي أحامبا لغا تشري مغالا دا ديز أوروكا أهل السنة والجماعة او اسكو أورور سانايو دوليتكا مغالا دا دوسا مرهيب قصارة حوغان او كدشي وير اي طالبان اي كو قاضي حفلة عروس داوديال كسو دوادا قضبادا سي يوكوا كاليه او فا سن عيد مادا دالكا يثو بيه ايا وحا ساكا ارو نمدي اي شيغين ان مر كاليه اي ديب ولو ريغين مغالا دا بزاي عيد مادا نيه ايا وحا اي شيغين ان مال نمدي شري ay ciidamada TDF ta ay magaalada ay ka soo weerareen saddex jiha oo afar jiha oo kala ah Kutaba, Bawrsalaase iyo Habeq oo ay ku qabsadeen Bizay kadibna ay mowjadah ciidana halkaasii ay ku soo daabuleen balse waxa ay sii raaciyeen in magaalada hadda gacantooda ay ku jirto ayna ka saareen ciidamadii TDF ta waxa kale oo ay sii raaciyeen in ciidamada soo galay gudaha magaalada ay markii hore isku soo ekeysiyeen dad qaxooti ah kuwaasi oo markii dambana xirtay diriiska ciidanka Itoobiya kadibna ka bilaabay qalalaaso gudaha magaalada balse sheegashada ay sheeganayaan dawladda ayaa inta badan waxa la rumaysan yahay in aysan sax ahayn iyada oo shalay la arkay muuqaalo TDF iska soo duubaysay gudaha magaalada kuwaasi oo inta badan ay ku dabaal dagaysay gudaha magaalada iyaga oo na si rasmi ah magaalada u wareegay mana fududo in markale ciidamada dawladda ay dib u qabsadaan magaalada iyada oo la og yahay dhibaatadii ay ka mareen intii hadda ay TDF ta ay weerarka ay ku soo aheyd TDF ta ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay weerar aad u xoogan oo afar jihada ay ku heysay magaalada Dizay iyada oo doonaysay in gacan ku haynta magaalada iyada looga dambeeyo si ay u xukunto guud ahaan dalka Itoobiya inta badan waxaa la qiyaasaa magaalada Dizay qofkii la wareego inay u sahlanaanayso in uu guud ahaan dalka Itoobiya uu ka arimiyo maadaama ay dul istaraatiiji ah ay ku taalo Mareykanka ayaa waxa uu ugu baaqay TPLF inay iskaga baxdo gobolada Axmaarada iyo Canfarta Mareykanka oo baaq soo saaray maalmadii shalay ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay dib ugu noqdaan gobolkooda isla markaana ay ka baxaan gobolada hadda ay ku sii siqayaan waxa uu sheegay in TPLF ay joojiso isku ballaarinta dulka iyaga aysan lahayn ay isku sii ballaarinayaan sida dulka Canfarta iyo Axmaarada balse baaqani ayaa Mareykanka waxa uu sii raaciyay in TPLF ta ay imaadaan miiska wada hadalka halkaasina lagu dhameeyo wax kasta oo ku saabsan tabashadooda balse arintani ayaa inta badan waxa ay u badan tahay in TPLF ay degaha ay ka fureysanayso iyada oo hadda horumar aad u ballaaran ka gaartay dagaalka ay kula jirto ciidamada dawladda la og yahayna in dhul aad u ballaaran maanta iyagu ay maamulayaan Abiy Ahmed ayaa markii dagaalka uu ku qaaday TPLF waxa ay ku sugnayeen gobolkooda oo kaliya balse bil gudahood ayaa ku soo afjaray balse hadda maanta xaalku sidoo hore waa iska bedelay oo waxa la arkayaa dhul nabad u ahaa markii ay duulaanka ay qaadayeen TPLFna aysan ku sugnayn in maanta iyagu ay ka arimayaan ayna ku sugan yihiin wali waxa dagaal xoogan ay ka sii soconayaan gobolka Canfarta iyo waliba qayb ka mid ah gobolka Axmaarada halkaas oo inta badan ay isku fara saarayaan ciidamada dawladda iyo waliba kuwa TDF ta lama soo sheegi karo khasaaraha halkaas ka dhasha inta badan balse warbaahinta tikreega ayaa inta badan waxa ay adeegsadaan propaganda iyo waliba muqaalo ay ku soo duwan goobaha inta badan iyaga ay la wareegaan taasina waxa ay ku tusinaysaa in iyagu ay horumar ay ka gaarayaan dhanka dagaalka maadaama magaalooyinkii la isku horfadhiyay inta badan hadalhaynta
baraha bulshada iyo wariyaha warbaahintu ay aad ka u talinaysay in la arkayo door bari kadib iyagoo si toos ah halkaasi uga arrimanayo. Inta badan dowladda federaalka Itoobiya ayaa TPLF waxa ay ku dhaleecaysaa in barabagandadooda ay badan tahay iyaga oo magaalo aan qabsaninna inta badan ay ka sii horeysa barabagandada ay ku sheeganayaan inay qabsadeen. Shacabka axmaarada ayaa waxaa loogu baaqay inay iska difaacaan amaba ay difaacdaan dhulkooda. Shacabka axmaarada ayaa waxaa mar kasta loogu baaqaa in ay dagaalka ka socda dhulkooda ay qayb ay ka noqdaan, isla markaasina ay iska celiyaan. Inta badan ciidamada Faano oo ah axmaarada ayaa waxa ay dagaalka qayb ka yihiin iyagoo ciidanka militariga ku khasbo in dagaalka ay sii wadaan, isla markaasina aysan ka bixin. In badan ayaa goobaha dagaalka uu ka socda isku farasaarin ciidamada axmaarada iyo weliba kuwa militariga iyaga oo ku khasbay militariga in dagaalka ay sii wadaan. Ciidanka Faano ayaa waxaa inta badan lagu sheegaa in iyagu ay ka go'an tahay inay difaacdaan dhulka axmaarada, balse baaqan ka imaanayo danka dowladda ayaa inta badan waxa uu yahay mid aan sii socon karin, maadaama inta badan shacabka axmaaradu aysan haysan hub ku filan, isla markaasina aysan suurtagal ahayn dad gantaale casriya adeegsanayo in bankad iyo bud lagala hortago. Adeega internetka iyo weliba korontada ayaa waxaa laga jaray magaalada Dizay, iyada oo inta badan la xadiday wararka ka imaanayo gudaha magaalada Dizay si aan loo ogaanin qof dadka saxda ah ee halkaasi la wareegay. Adeega internetka ayaa inta badan dadka waxa uu ka saacidayay in wararka lagu kalsoonaan karo in laga soo gudbiyo gudaha magaalada Dizay, iyadoo inta badan dadka ay adeegsanayeen baraha bulshada sida Facebook-ga iyo weli WhatsApp-ka laisku dirayayna muuqaalada halkaasi laga soo gudbiyo. Balse maanta ilaa iyo xalay ayaa waxaa go'an internetka iyo weliba korontada, halkaasina waxaad ka garan kartaa in gudaha magaalada Dizay uu ka socdo howlgal ballaaran. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal kula galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyn waxa ay ka baxeen magaalada Gurceel iyaga oo tagay Bohol, halkaasina waxa ay ka bilaabeen in ay isku urursadaan iyaga oo sheegay in ay doonayaan in ay dagaal ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab oo ku sugan qayb ka mid ah maamulka Galmudug. Ururka Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen in iyagu aysan dagaal kula jirin dowladda iyo weliba ururka dowladda iyo weliba maamulka Galmudug, balse ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigeen. Hadda waxa ay doonayaan in ay mar kale ay goobaha ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigeen, halkaasina ay u noqoto fariisimo hal ay kaga soo duuli karaan hal meel alle iyo maamulka ay iyaga ay doonaan. Khasaare xoogan ayaa waxa uu ka dhashay weerar ay Taalibaan ay ku soo qaadeen goob aroos. Rakubaysan oo isku magacaabay Taalibaan ayaa weerar ku qaaday aroos ka dhacay bariga dalka Afghanistan si ay u joojiyaan muusig halkaasi ka shidneed. Waxaa halkaasi ku dhintay ugu yaraan 2 qof, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay saraakiishu warbaahinta u sheegeen. Afayeen u hadlay Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in 2 ka mid ah 3 nin ee weysnaa la soo xiray, balse ay beeniyeen in matalaada magaca Taalibaan ama dhaqdhaqaaqa Islaamiga ay adeegsanayeen aysan jirin. Muusiga ayaa laga mamnuucay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen xukunka dalkaasi 1996 ilaa 2001, balse maamulka cusub ee hadda la wareegay Afghanistan ayaan wax wareegta ah aan ka soo saarin mamnuucidda muusikada. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaana warkan kan xii ku minaa dib eedmo nabadgelyo.